daafaca dhexe ee kooxda Liverpool iyo xulka wadanka Holland Faniyo van Dijk ayaa gagida kooxdiisa Anfield ku heystay rikoor dhifa oo ay adag tahay inuu ciyaaryahan kala gaaro. Liverpool ayaa maalin Sabtidii garoonkeeda guul kale oo muhiim ah waxay kaga gaartay kooxda Norwich City oo ah kooxaha ugu hooseeya horyaalka wadanka Ingiriiska markii ay ugu badisay 3 gool iyo gool kadib gool ay ku hormareen kooxda martida ahayd ay yeeridii 3 gool u keeneen saddexda weeraryahan ee Liverpool afka hore uga ciyaaro ee kala Sadio Mane, Mohamed Salah iyo Luis Diaz laacibka cusub ee xulka wadanka Colombia. kadib markii Liverpool ka badbaaday halis ay Norwich City galiso hamigeeda horyaalka ayaa dib loo milicsaday rikoorka Faniyo van Dijk uu ku haysto garoonka saxmadda badan ee Anfield. xogta oo ay adag tahay in la aamino ayaa in Van Dijk uusan weli wax guul dara ah kula kulmin garoonkaasi muddadii uu xirnaa garanka kooxda Liverpool isagoo guul daradii ugu dambeysay ay ku soo gaartay mar uu Southampton matalayay. kadib 58 kulan oo Liverpool ku soo matalay Anfield ayuu halkaasi 50 gool kula gaaray Liverpool halka ay 8 kalena ay barbarac galeen. Liverpool ayaa xil ciyaareedkii hore 6 kulan oo xiriir ah gagida Anfield lagaga adkaaday kulamada horyaalka Premier League balse Van Dijk ayaa dhawac ku maqnaa muddadaasi. xilligaasi si weyn ay taageerayaasha iyo ciyaartooyda Liverpool ay u taween mid ka mid ah laf-dhabarta guulaha kooxda. laacibka xulka qaranka Holland iyo kooxda Liverpool ayaa muddadii uu joogay kooxda gobolka Marseille waxa uu ka noqday tiir dhaxaadka guulaha kooxda sidoo weyn qaaradda Yurub loogu cabsi badan yahay waqti xaadirkani. macalinka u dhashay dalka Germany Klopp ayaa si weyn u amaanay laacibkiisa Van Dijk isagoo sheegay kooxdiisa ay haystaan difaaca ugu wanaagsan xilligan qaaradda Yurub. Van Dijk ayaa tan iyo markii laga soo wareegay kooxda Southampton waxa uu kaalin weyn ka qaatay in kooxda Liverpool ay qaado koobkii ugu horeeyay tan iyo markii horyaalka wadanka Ingiriiska magaca laga bedelay taasoo kooxda Liverpool ugu dhigneed ahmiyad weyn.